ilaa hadda ayay ku jiraan xidadka oo aanay shan lix isha waxba cunin. Waa inay ciid qaadataa mas-uuliyadda ciidanka qaranka ee jabay maanta. ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ku dhacay waa inay ciid mas-uuliyaddeeda qaadataa. Waxaan maaha wax suurtagala, waa crime. ilaa hadda ayay ku jiraan xidadka oo aanay shan lix isha waxba cunin. waa inay ciid qaadataa mas-uuliyadda ciidanka qaranka ee jabay. maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu soo hoyatay laba shay oo isbarkan. waxa uu soo hoyatay guul siyaasi ah iyo guul darro ciidan baa uu soo hoyatay. guusha siyaasiga uu soo hoyatay waxaan ku hambalyeynayaa beesha habar jeclo ee qaadatay hoolkii ay lahayd golaha guurtidu. waxaan leeyahay hambalyo in aad maanta qarankii jamhuuriyadda Soomaaliland ee lugiba meel taallay aad lugahoodii isu soo duudaan. waxaan kaloon hambalyeynayaa ururada roolkoodii fahmay iyo boosishinka ay ka taagan yihiin maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. maanta dhib uma baahnin ee badbaada inuu baahannahay. waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku leeday gobolka Sool ee ahayd quwaddii la dhisayay 20 sannadood oo aanay weligeed iyo allaheed dhicin in janal ciidan ama korneyl ama laba xidigle ama saddex xidigle inagoo oo ku jirna halgankii SNM-ta aanay weligii siyaad baray naga qaban ayaa maanta tiro 100 gaadhaysa oo janal iyo korneyl uu ku jiro. beesha dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa waxa aad na gashataan maanta ayaa idin yaal. dad ehela baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad isku deegaana baynu nahay, dad aan meel kale tagayn baynu nahay. wixii dhacay way dhaceen, maxay u dhaceenna lama idhaa, laakiin waa la isaga iman doonaa. ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ku dhacay waa inay ciid mas-uuliyaddeeda qaadataa. waxaan maaha wax suurtagala, waa crime. ilaa hadda ayay ku jiraan xidadka oo aanay shan lix isha waxba cunin. waa inay ciid qaadataa mas-uuliyadda ciidanka qaranka ee jabay. ciidanka qaranka halgmay yaa lahaa, jananay lahayd, cid walba way lahayd, qaran dhisan baynu ahayn, hubkiisa haysta. waa in maanta ay ciid qaadataa mas-uuliyadda oo guddiyada cadaaladda waa in ay maanta eegaan wax sababta ay waxan u dhaceen. waxaan leeyahay Soomaaliland wixii dhacay waa la isaga imanayaa, kala fogaanshii waa la isaga imanayaa, waynu isu wada imanaynaa, bileed baynu wax ku wada cunaynaa wixii ka dambeeya maanta. noloshu waxay ku wanaagsan tahay qoriisu dhiibka. qoriga aad haysay marka uu dhammaado waqtigiisu inaad ka kale kugu xiga u dhiibto adoo si cadaalada u maamulaya ayaa muhiima. way taagan tahay qoriisu dhiibkii. waxaan leeyahay reer Soomaaliland, doorashada ha la galo, doorashada ha la galo, xor iyo xalaal ninkii ku guuleysta ayaa helaya, Ilaahay u qoray. shacabkana waxaan u sheegayaa innagu we are one, qof dad isku mid ah ayaynu nahay. xifiltanka siyaasadu dadka uu kala kaxeeyaa, dadka midba meel buu dhigaa, laakiin waa in laysu soo wada lugaduudaa oo qarankan dalooshamay aynu maanta xaydaynaa. aad iyo aad baan idin salaamayaa. salaam aleykum. urba diidan go'aanka ay soo saartay guddida bariga burco waa darawal iyo cabdilaahi daamir, bal waxaad ka warantaa ururada siyaasadda diidan go'aanka iyaga maxaad u diraysaa? warkaa ma hayna cabdilaahi daad darawalla cabdilaahi dahab warkiisa ma hayno. cabdilaahi dahab waa nin mas-uula oo qarana oo dalkan usoo dagaalamay oo leh karaamo aad iyo aad u fara badan. jamhuuriyadda Soomaaliland meesha isku raacdo ayaan ku ogahay cabdilaahi dahab waa isku raacdo.gaboosa iyo maxamed xaashi baa ka mid ah ururada sida weyn diidan go'aanka ay soo saareen guddida beeshaas. horta maxamuud xaashi de beeshiisi baa soo saartay in mustaqbalkiisa siyaasiga halku yaalo weeyaan halkaasu oo arintaa waxba ka odhan maayo odayaal baa ku jira. anigu arinta cabdilaahi dahab ayaan anigu sheegayaa
عبد الله دلوان وان المشاهدة وان القرآن كان صوت دعالمي وان الدنيا إنه وح نقضه لكن ما أنت تيسة وحكاه الرئيسة تقرنك ويجبوس يسقى أول ما يسكت ديجان يهين مرشح الرب أي ديدن قانكا يسقى محاضر درس حلوات دعنا قوي يسكت ديجان بعنا نقال الله دتونا